إلهي بقى محدث كاله ومانتا نو سوط قليي إننا حال كان سوي بانو أنو جبا قبين إنه أما صوحر إنه شركي تضوض عشان نو سعودي وحان خبائنا المهد عليو مدحوينها دولة قبريت كقال مدف هي الشعب كيس وصوانا أكسل ووالطن ماله نوغوسو دوويي وليس كان فراحة بدن سدح جر أي قادين حديث هاي دقالي يمرتقلين با آد يا آد ينخنتي ذكاية مهد علينا وحانو مهد علينا يا مدحوين ياشا دول قبالي ديادا ويغو حولب بدن دقموين كودي دقاندو دي قبالدو دا رنتي كودح جري تضبع عشاها كان أفدي إلي هلان حل مسير كالصومالي مستقبل كالصومالي آدي آدي أنت كيوم هذا إلا يا وقتي القارقة يجهد الجلسين إن جارلو مانتا هشيس أنا أران كارلو مدى صومالي إن يكبوا لسندونا إن شاء الله دولا هنا وحد ما هذا إلا يا شعب وينها صومالي ملكس تيجوجان تاجر هذا يسودوين تا أي يسودوين حقيقة شركي وحي كصوب بحي يو انتان فقد النيبة قبابة نقوها ايين او احي جوغا انتي اد كجارتان هشيس ومدى صومالية دبكا يوبحي كرتو ومدى صومالية ملكستي جوغا نوا ومهت علنا يتاقير داس ان وحا هنتي فرحاد نواء شرف وين النواء انان مانتا كسو قبقبين انو شركي سدحات ايدو سمرهب waan u fadhinay muddo 7 casha ah sida madaxdi iga horeeyay ay sheegeen aan u soo jeednay saacada aad iyo aad u farabadan oo aan kula farruugnay oo aan runtii meel walba ka fiirinay aan isku diidnay wax alla wixii aan isku ogalaan karnaa aan isku ogalaanay runtii waxay ahayd wax sahlan ma ahayn waxaan isu jirnay dhulka iyo cirka يا حقيقة إياه وحي تقنعين إنه وحصو حران أو وليبا نمبر كي كنتري كودها أو 2016 إنه هوس وقدعه إيه جارسيان لباتني كود يوحكا هوسية دار كودن إيه راهدين محان مدحوينة واحد هادان دك سوح حلين با أو وليبا قار كسي دارين ويراهدين oo ma naska tagay meesh hadii aan waxba soo xulin dadka meelaha taagtaagan kulligood waa hore iga tagi lahaayeen marka maxay igu imaanayaan badan soo xulin aniga hadii meeshan joogay waa la ogaa haqiiqatan in ilaahay waana tusay wixii xal aan u arkay inay ahayd waxaan rabaa inaan dib u baxo oo aan idin sheegay meesha wax ka bilaawdeen waa la socotaan inuu jiray sharci oo baarlamaanku uu ansixiyay oo la isku raacay oo muddo soo socday markii hawshii dhamaatay oo aan lahayn hore loo dhaqaaqayaa taariikh cusuban gelinaa ummada caalamku waxay arkayeen Soomaaliya in cageyd ay isku taagtay waxay yiraahdeen waa ka biyadiin ma doonayno waa inaan ku noqonaa tii 2016 inaan ku noqono waxay noqotay marka inaan halkaas xal ka raadino bacdama meelaha lagu qabanayo ee doorashooyinka ay iyagu joogaan weliba intaas kaliya ma aheyn iyagu dhan ay ka wada sinaayeen ama ay ka wada siman yihiin fikirkaas ah in lagu noqdo 2016 si aan marka u bilaawno wada hadal waxaan soo galay cudurkii corona viruski aan soo galay waxaan la soo galnay qadka zoomka ama internetka ama video conference yaan isla soo galnay anagoo doonayna inaan isla meel dhigno goobtii iyo waqtigii hawshan looga hadli lahaa shirkaasi oo ahaa zoomka waxaan ku ballanay in aan si physical ah oo dhab ah aan isugu imaano ujeedada zoomkaasna sidaas u ahaa anay ii xil saareen
inaan keeno goobtii iyo waqtigii. Waxay la noqotay in aan magaalada Muqdisho aan ku asteeyo goobtii iyo xilligiiba. Markii hal casho ay ka harsan tahay, yaa waxaan ogaaday in qaar ay diideen inay yimaadaan. Haddee waa isla gaarnay go'aankaas aniga inay siiyaan inaan keeno go'aankaas. Usbuuc iyo toban berina ay soo socotay oo wax hadal ah uusan jirin. waxaa dhacday in shirkii u baaqday marka. Shirkii inuu dib u dhacay. Waxaan idhi marka dib baan u dhigeenaa. Iyagii waa gaar u showray, waxay yidhaahdeen annagoo United ah oo shanteenna ah, sidee aan uga hor imaanaa dowladda dhexe, dowladda federaalka ah, marka aan dhuusan reeb walow aan qabsanno. waxay ahayd inay u midoobaan siday uga hor imaan lahaayeen dowladda federaalka ah. waxay u arkeen inaysan xal ahayn haddii aan hal mar wada imaano meesha. Marka inay gaar u showraan oo xeer dhigtaan oo ballamo hoos qaataan si ay ugu khasbaan dowladda dhexe waxa iyagu ay rabaan. Go'aan waxay ku qaateen meeshii aan filayay inay yidhaahdaan madaxweynuhu ku cudur daareynaa, ballantii aan ku ballansanayn inaan kugu imaano xamar waa ka baaqanay, fadhigaagaan kugu imaanaynaa. Waxay yidhaahdeen hadday dan kaa hayso election inaad gashaan 2021 dhuusmareeb noogu imow. Danta waxay ugu kaliftay marka. Aniga keliya maaha, iyagu waxay u maleeyaan anigu keliya inay waxaga maqan yihiin dowladda federaalka, laakiin mas-uuliyaddu waa wada leenahay. Waayahan iri marka anaa idin imaanaya marka ha kala tegine. Dhuusmareeb saas yaan isugu nimid inaan isqancinno oo aan wada hadalno oo aan wax meel wada dhiganno. Waxaan u yimid dad iyo xanaaqsanba oo hal dhinac ah. Waxaan damcay inaan dhaqaajiyo iyaguna waxay ku talagaleen oo qorshe u samaysteen inay idaaliyaan oo ay dhaqaajiyaan, was dhaqaajin weyn. Waxaan is iri marka istraatiijiyadan istraatiijiya delay tactic ah miyaa oo la rabo in lagu gaarsiiyo February 8th 2021. Waxaan ku yiri nimayahow, horta xaaladu xaalad sahlan ma aha. Waa arkaa inaad kulligiin iga wada hortimaadeen oo hal dhinac aad joogtaan. Maan u tala badsan annaa aan dib u noqdo, idinkana dib u noqda, ilaa waa ismar weyne. Waxaan go'aan ku qaadanay marka inaan sameyno guddi farsamo oo hawshan looga shaqeeya, waqtina qabsanno oo aan dib u kulanno oo ah August 15. Intaas yaa ka soo baxday iyo qof walba meeshii u taagnaa inuu taagnaado, laakiin rajo ay jirto in la isu soo noqdo guddi farsamo ah aan sameyno dad xul ah oo farsamo yaqaan ah oo hawshaas ka shaqeeya. Sidaas weeye horta dhuusamareeb 3 ay ku timid. Nin walba isagoo committed ah inuu yimaado guddigii farsamada waxa ay madmadoobeyn karaan ay soo madmadoobeyaan, aan halkan isugu imaano marka annagoo diyaarsan oo qof walba ogol inuu dabco ama inuu isdabciyo. Inay ka soo tagaan 21 anigana aan baarlamaanka la soo tashaday aan yidhi see wax yeelnaa extension annagu ma rabno, inkastoo oo ayna leeyihiin extension rabtaan, extension nagu riixayaan annaguna aan dabacno iyaguna ha dabcaan. Markaan halkan nimid, haddee sidii oo kale walaalaheen qaar yaa ka maqnaaday meesha, oo aan rabo inaan u mahadceliyo runtii dadaalkii hore ay sameeyeen. Haddana aan ku dhiirigelinayo inay nagu raacaan ama ayna soo raacaan go'aamadii aan qaadanay, waana go'aamo aan dalka dhan u qaadnay, iyagana aan u qaadnay, bacdama waqti uu nagu socdo oo intaasan in ka badanna aynan sugi karin. Sidaas yaan shirkaas uu ku furmay halkan. Maanta waxaan gelaynaa maalintii 7-aad. Waxaanan oran karaa waa shirkii ugu dheeraa aan oran karo oo hal mawduuc looga hadlayo. Dulqaadkaasna runtii waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo madaxweyne Qoor oo muujiyey runtii xilkasnimo.
iyo dadaal badan iyo isku soo jiid aad iyo aad yaan runtii aan hadda u bartay qorqor leadership skillskiis hoggaamintiisa wanaagsan oo weliba dulqaadka badan bareysha meel kasta uga imaanayo in shirkan lagu kala tago ama uu dib laisugu soo noqdo iyo madaxweynayaasha kale iyaga naftigooda oo runtii sameeyey wax kastaoo awooddooda ah inay la hadlaan walaalaheennii naga maqnaa iyo cid walba oo saameyn ku leh si shirka u qabsoomo oo nooga soo baxdo guulo la taaban karo. Alxamdulilaah, waxa aan hadda soo saarnay markii aan waqti badan gelinay, habeenno badan aan u dhafarnay, waqti iyo juhdi badan aan gelinay, waxaa nooga soo baxay shirkaan u soconno horta waxa weeye waa shir doorasho federal level ah, maaha state level. Haddii marka federal level uu yahay oo heer federaal uu yahay, maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay guddiga madax bannaan ee doorashooyinka federaalka inay qayb ka ahaadaan, ama hawshaan ay tahay hawshooda inay tahay, maxaa yeelay ma aha state level maaha. Iyagu walaalahay madaxweynayaasha iyagoo runtii ku adkaystay ama ku adkaa inay soo celiyaan seat yaa waxay ku qanceen in uu yahay doorashadan doorasho federaal ah oo loo baahan yahay in guddigaas madax bannaan u hoggaamiyo. Waana ku mahadsan yihiin inay la qaateen. Waxa kale oo aan ka hadalnay si loo muujiyo maturity ama biseel siyaasadeed muddo dheer ka bacdi inaan gaarnay oo aan ka gudubno heerkii dadku ay isu xulufaysan jireen qabiilka iyo qabyaaladda, inaan xoogaa aan u ekaano dad hadaarad leh oo ilbax ah sida adduunka ay siyaasiyiinta adduunka u dhaqmaan, in aan gaarsiino heer axsaabta badan inaan gaarsiino oo qofku uu isku identify gareeyo ma aha qabiil iyo heeb mabaadi iyo axsaab, oo qofka ka soo galaya Kismaayo uusan u arag keliya kan Kismaayo keliya inay isku xulufo yihiin, kan Boosaaso ka imaanaya inay isku xulufo noqdaan, uu dhegta ku hayo yaa kaaga soo baxay Qardho, yaa kaaga soo baxay Boosaaso, yaa kaaga soo baxay Gaalkacyo, uusan keliya fiirin qabiilkiisa inta qof oo ku hareeraysan. Marka inaan ka gudubno qaabkii hore oo qaab casriyeysan oo nidaamsan oo adduunku fahmi karo, annagana aan u muuqanno inaan bislaanay inaan gaarsiino oo axsaabta iyadana waa isla qaadanay. Waa ku mahadsan yihiin walaalahay. Waxaa kaloo muhiim ahaa inaan gaarsiino heer degaan aan gaarsiino oo aan hal meel keliya lagu kontroolin, hal qofna uusan kontroolin, degaanada oo dhan laga soo galo oo degaan walbaba ay bartaan doorashadu waxay tahay. Hal mid waa iga saxsanaayeen in Alif Ahmaale laga bilaabo iyadoo lagu boodin Albaqaro la aadin, marka tartiib step by step dadka in loo fahamsiiyo waxay doorasho tahay, waxay axsaab tahay, waxay dimuqraadiya tahay, iyadana waa isla qaadanay inaan baahino. Marka intaas yaan u arkay inay ahayd muhiim aan uga gudbeyno marxaladii hore oo runtii koobnayd oo ay ku dhex jirtay waxyaabo badan oo sumcaddeenna iyo sharafkeenna dad ahaan iyo dowlad ahaan wax loo dhimaayey oo ay ka mid ahayd musuqmaasuq, wax yaroo kooban oo la musuqmaasuqi karo, saameyn shisheeye, in dad shisheeye oran karaan dadkaani waa baahan yihiin, waa poverty, dhaqaale kuma haysa, waxbaad iibsan kartaa, dad bini aadam yaad iibsan kartaa. Dadkaas shisheeye inaan u sheegno waxay aaday Soomaaliya qaab la isku doorto mabaadii iyo axsaab aysan ahayn jeeb intee la-eg yaad haysataa. Alxamdulillah, taasna waxay ii noqotay wax iyagu ay igu convince gareeyeen in aan runtii dabco. Waana wax sax ah oo loo baahan yahay dhaqankeena siyaasadeed oo muddada dheer aad u xumaa in aan bedelno, caalamkan aan u muujino doorashadeennu ma aha yaa lacag haysteen inaan ka dhigno, yaa program fiican haysta, yaa mabaadii haysta, yaa wanaagsan in aan isku doorano, oo cid walbaba ama degaan walbaba ay raadiso qofkooda
wanaagsan oo level xulka qaranka gali kara aysan keenin qofka intuu xoogaa meelaha ka soo helay wax iibsan kara. Marka runtii arintaasi waxay ahayd arrin aan oran karo inaan ka gaarnay tallaabo muuqda oo progress ah. Walaalaheen Jubbaland iyo Puntland, waxaan leeyahay madashaan waxbaad ku leedihiin, dad waxaa tihiin runtii wanaagsan, idinka iyo dadka aad matashaan waa nagu fogtihiin, waa ka xunnahay in aydan imaanin oo xaadir aydan halkan ku ahayn, laakiin waxaan aaminsanahay inaad dib noga soo qaybgeli doontaan. Ma idinka maaranno, waxaan u baahannahay awooddiinna dhinac walbaba, hadday tahay maskax, hadday tahay xigmad, hadday tahay fakar iyo cid wax walbaba, waxaan idinka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed idinka codsanaysaa. Waxaan ku jirnaa xaalad Soomaalida u bixisay kala guur, sax maaha kelmaddaas, kala guur maaha, xaaladan xaalad doorasho waa, wax kala guuraya ma jiraan. Laakiin xaalad walba oo isbeddel la filayo, dadku muudkooda iyo dhaqankooda waa isbeddelaan. Marka annagoo miirkeena qabna, doorashadu waa wax wanaagsan oo loo baahan yahay in aan muujino cabirkeenna inuu kor aaday, aysan noqon wax lagu kala tegey ama lagu kala fogaaday ama lagu kala guuray. Muhiimadda aan u soconno waxay tahay danta guud ee ummadda iyo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed. Wey waxaan ka shaqeynayno, kama shaqeynayno inaan u daneyno shaqsi, uma daneynayno dowlad goboleed gaar ahna ma aha, waa wax ummadda Soomaaliyeed ka wada dhexeeya oo aan wada leenahay, maslaxaddeedana aan wada leenahay. Ugu dambeyn, doorashadan waa doorasho aan oran karo waa doorasho isku dheelitiran dhinac walbaba. Ma aha meeshii anigu aan rabay ma aha, laakiin waxaa rabta haddaa weydo waxaa ka badan weydo inaad samaysid weydo. Haddii laba iga maqan tahay, saddexdaana aan ku diido, hadda ma aqaan meeshaan wax geyn karo. Marka saddexdaana inaan hayno, labada kaloo waalahayna inaan raadino, ummadda Soomaaliyeed isku soo dunno, dad ka mideenno, aan wadajirkooda ka shaqeyno. Marka waxaan leeyahay waa doorasho isku dheelitiran oo ku timid isu tanaasul, isu dulqaad, wax isisiin iyo dabac badan, iyadoo loo daneynayo ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed oo muddo dheer dhibaataysnaa, muujinaysana wixii dhacay oo shalay dhacay inaan wax ka barannay oo aynan ogolayn in nalasoo dhex galo oo hawsheena annaga dhexdeenna aan xalisan karno. Ugu dambeyntii, shirkii duusma reebtu, waxaa la ii keenay proposal la yiri magaaladan waa magaalo runtii taariikhi ah oo qadiim ah, magaceedana magac ka duwan magacyada Soomaalida magaalooyinkooda inay tahay. Marka si aan u casriyeyno magacii magaalada, waxaa madaxweynaha iga codsaday iyo mas-uuliyiin badan in aan ugu dhawaaqo magac kale oo la yiraahdo Samareeb. Mudan madaxweyne, wax badan baa lagu soo caaramaalay dhuu Samareeb. Hadda haddii aad noqoteen Samareeb, waa idinla qaatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.